dabka halkan ka holcaya waxa uu ka hulaaqmayaa meelo badan oo ka mida Somaliland. waa tuul yar oo kooban oo god loo yaqaan. waxa lagu aasayaa 200 oo geed. waa keen qoyan oo boqolaal sano baxaysay. budhaca galoolka maraaga iyo geedaha kale ee la halmaala waxay yihiin kuwooda ugu mudan dhirta ka baxda deegaanada Soomaalida. waana muwaadiniin uga soo horeeyay halkan ee kuwa jaraya. qaramada midoobeyna waxay sheegaysaa inay yihiin dhirta dhaladka ah ee dhamaadka ku dhow. madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii hore saxeexay xeer baarlamaanku ansixiyay kaasi oo mamnuucaya ganacsigan sharcigu sawaamay. ka iibsanaya iyo ka iibinaya labaduba waxaanay haysan dhaqaale ay kaga maarmaan iyo awood ka hor joogsata midna. dhuxusha tan aad arkaysaa waa geedihii deegaanka oo la soo gooyay la gubay dhuxul laga dhigay si loo shito. waxaana magaalada Hargeysa oo kaliya la keenaa sanad kasta 2 milyan iyo 500 oo geed sida ay sheegeen ee akademiga nabadda iyo horumarka warbixin ay ka diyaariyeen. geedaha qaarkood waxa ku jira dhir qoyan oo la gooyay la engejiyay deedna la gubay si dhuxul looga shito. xaalufinta dhulka iyo abaaraha istaba jooga waxay la tageen xoolihii la dhaqanayay. boqolaal caydoobay ayaa duleedka magaalooyinka wadhan. khubarada caalamku waxay aaminsan yihiin marka baadka iyo biyuhu ay yaraadaan in ilaha soo hadhay colaado horseedi karaan sida halkan geedaha yar ee ku hadhay dhuxulaysatadu ay isugu dishay. waxa weeye dadkani way isku dilayaan dhaawacooda bata maalin walba gudul iyo waxay soo haystaan bud marka way isku dilayaan oo dhibaatooyin badan baa ka dhacay. imikana hawshu way sii socotaa. waxaan codsanaynaa si degdeg ah hawsha wasaaradda deegaanka inay hawshaasi indho dheeraada u yeeshaan. hadday nin walba gooni ka hesho cidina wax uma qaban karayso. waa in awood la isu geeyaa oo gacan bir lagu qabtaa dadka in yaroo jeebkoodu awoodo ayaa iibsada geedo qurxiyo guryahooda. waa tallaabo wanaagsan laakiin marka loo eego waxa gudintu leefayso maalin walba waa dhibic bad lagu riday. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC.